بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتي وعنا ونكسن داود يلكسو دوادا وروحان عرض يسمالو دكتي عالم كأنت دكالي ذي كايني هل كانت تتوصو بركا ودكود داواني السنة وركو ذي كيماني وسوريا تلفيشن كعالمي ستا تي في كل يهمي غالده هرقيسا وحاند اللي سعود سيني أنيقو محمد صوماليا قد بضا اوقو دور كرولي انتي تمنتن ولد سعوتو وحاكمي ده وزارد horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa cashuur dhaaf u sameysay soo dejinta raashinka iyo agabka caafimaadka ee laga hortagayo xanuunka neefmareenka coronavirus forbixin ayaa dhigan hayna rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa ku taageertay wasaaradda maaliyadda talaabada ay sameysay ee ah in cashuur dhaaf u sameysay soo dejinta raashinka iyo sidoo kale daweynka ama agabka laga hortagayo xanuunka neefmareenka coronavirus intee tirintani warad socoto waxaan ku eegnaa warbixin daaran hooyinka ku ganacsada suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa iyo cabasho xog leh waxay ka muujin dawladda hoose ee magaalada Hargeysa dina akhbaraadka caalamka qodobada goowayna waxa ka mid ah dawladda Saudiga ayaa joojisay jeedalka oo ciqaabaab loo isticmaali jiray markii hore taasoo lagu ciqaabi jiray qofka dambi geysta gudaha dalkaasi warbixin ayaan kaga haynaa intan qodobadaasi qodobada kala daawada lagu dagaalin ku soo dhawaada قدر حياة سيسا